siyaayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya mudan Cabdullaahi Godax Barre ayaa maanta ka warbixiyey ahmiyadda manhajka waxbarashada aasaasiga ah ee ka dhaqankale dalka. Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in ay socdaan dadaallo lagu sameynayo siyaasad guud ee ku wajahan horumarinta waxbarashada dalka iyo kobcinta garaadka ardayda Soomaaliyeed. Siyaayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Godax Barre oo ka hadlay qorshaha wasaaradda kaga aadan ardayda wax ka barta iskuulada Puntland ee ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga ayaa maamulka Puntland ugu baaqay in aan la siyaasadeyn imtixaanka dowladda iyo waxbarashada caruurta ee aasaas ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Puntland aad loo siyaasadeeyey, runtii aad iyo aad ayaan shaqsiyan aniga uga xumahay. Wasaaraduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo tafaaruq iyo waddanka intiisa kale inuu kala daato ayaa ay dhalaysaa sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsanna. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Manhajka annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeelay waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda xindaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaas markay dhacaan saameyn aad u ballaaran yeeshaan. Marka waxaan jeclaan lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oo mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka inta la fariisto ay yiraahdaan war wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye ha la kordhiyo ha lagu wanaajiyo, dialogaas inuu tago ma aha. Laakiin waxaan qaba anaa og anaana aqaano ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiilgareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland mataqaanaa ma rabo inaan iraa loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run arrintan mudday taagneed waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno oo ah inaan arday aanan imtixaanka qaadin shahaado iska siino. Taasina dhowr mar aan fasirnay, aad aan u fasirnay inay xaq darro ku tahay intii imtixaanka gashay, balse waxaan aad ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey ay uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay saan aan fahamsanahay in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood. Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaasi waalidiinta go'aankaas gaaray muxuu ahaa walaalahood inay waxa ay qabaan la qabaan go'aansaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socda. Cabdirabi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Puntland Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba.
sidoo kale baxsan group of companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhamaan baqalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guriyaha qaybta real estate-ka ee baxsan group ayaa ka helaysa kareynta guriyaha iyo xafiisyada oo casri ah ku xidhnow baxsan group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idin ka muuqda ballanteenu waa baxsan group of companies